waxaa jira mamnuuc iyo xadidaad guud oo saaran goobaha kqawaariistu dadka ay ku dhibaatayso in iyadoo shacabkana la dhibaateyneynin ee ciidamaduna ilgooni ah iyo si gaar ay ula socdaan hadhaaayadaas ay waistu meelaha qaar ka geysan karto marka gaarigaa noohada ah oo raashinkaas siday ayaa gacanta lagu hayaa isagana baaristiisa boliiska dowlad goboleedka galmudug ee ciidanka boliiska soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya iyo maamulgoboleedka galmudug kaasoo wixii kusoo baxaan aan ummadda la wadaagi doonon eedowlad goboleedka soomaaliyeed hir shabeelle degmada cadale deegaanada hoos yimaada ooy ugu horreyso eeanka deegaamada xaaji cali iyo deegaano kale oo ka mida deegaanadaas ama boos hareeri deegaanka layidhaahdo ayaa dad walaalo ah oo wax walba wadaag ahay ku dagaalameen dagaal ahli ah oo dagaal qhabiil ah oo dad walaalo ah oo isku dhaqan ah ooisku diin ah isku af ah is xitaa saami ah ay dagaalkaasi ku dhex maray ee dagaalkaas oo ahaa dagaal ahliya nuuc aad u folxun oo dadka walaalaha saacada Ta aysan ubaahnayn in dalkeenna da uu eh, da ka dhaco e culummada waxgaradka duqowda dadkii deegaanka iyo dadkii aagga ka agdhowaa iyo ummada soomaaliye intooda waxgaratoo dhan ayaa baaq u jeediye waana lagu baxay ciidanka booliiska federaalk eesoomaalia cidna daraawiishta ciidanka booliiska dowlad goboleedka soomaaliyeed ee hirshabeelle ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa ku baxay diriirtiina waa la joojiyey waaa ilah ka rajeynaynaa intaa in ka xoog badan lasii kala dhexgeliyo oo halkaas ay ku istaagto o wa dhibaataduma dadka walaalaa ana soo dhex marin e ciidanka booliiska soomaaliyeeda wuxuu diyaaru yahay ina qeybtiisa iyo kaalinta uga soo aaddo ka qaato nabadayntaas iyo ailoonida si oogu sodabwadaordama taariikhdu markay ahayd ko abaaakii bisha ayaa waxaa babgacmeed lagu tuuray ee dad sacab ahaa oo goobta ka agdhowa ayaa khawaarijtu e iyagoo mootabajaa aaran ayay ay, si babgacmeeda ku tuureen bootadii ayay la dhex galeen mootooyin kale oo saxmadaho socday taas ayaa sababtay in khawaarijtii bambadaa soo tuurtay ay meeshii ka baxsadaan si aysan khasaaraha iyo wixii loogu talagalo dadka kaleeto u gaarin ayay khawaarijtaasi ku baxsatay iyagoo markii horeba isu ekeysiyey dadka shacabkaha kadibna shacabka dhexdiisa ku baxsaday xiriirro iyo warbixinno dadka shacabkaa aan ka helnay iyo iskaashii aana shacabkeena la samaysanay ayaa sababay in d meel fiican ay marayso dabagalkoodiiy maabaristaas waaanilakarajeena in gacanta lagu soo dhigo ee cadaaladana la horkeeno hadldegmadawadajir taaridu markay ahayd labaatankii bishii oktoobar e, aba unasidaasoo kaleeto salhigga boliiska degmada wadajir ayaa lagu soo xiray eedeysna lagu magacaabo haadi xuseen cabdule kaasoo dhaawac toureey ah u geysay e, qof dhibana ahaa oo lagu magacaabo cadnaan ibraahim samow kaasoo mobyl ka qaadanayey ee galka baaristiisi obiga markii la geliyey ayaa la ogaaday in cabashooyin hore iyo dacwooyin kaleto ay ka yaaleen eedaysanahaas eeisagana maxkamada awoodda u leh ayaanu horgeynay waxaan ilah ka rajeynynaa in uu cadaalada mari doono waalkarajen indambiyaancaaalaka nocaas ay dalka ka yaraadaan ilaa xata hwlgallada ciidanku ay samaynayeenna waa ay yaraadeen oo ma jiraan falal amni daro ooo maantay si gaara aanuga sheegi karno magaalada caasimadai guudadadhintaadheer abaatanki bisha ayaa degmada diinsoor ee gobolka baay maamul goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed doolad goboleedka soomaliyed ee konfur galbeed waxaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada diinsoor allaha u naxariistee e ee guddoomiye ku-xigeenkaasoo lagu magacaabi jiray maxamed cabdulaahi bayow dhaawac soo gaaray awgiis ayuu guddoomiye ku-xigeenkii u geeriyooday ciidanka boliiska iyo hay-adahoo kaleoo ammaanka iyo ciidamada admis ku sugan deegaanka diinsoor ayaa hawshii ku baxay waow haybtiisa la yaqaano qofka eedeysanahay falkaa geystay hadanakiiska baritisasot e cadaalad laorkeeniaamagaalada gaalkacyo k abaaank bishii octoobar ubaara shantii ee subaxnimo ayaa kaam laguxaafada garsoor kaam lagu magacaabo x garsoor waxaa laga hela meydka wiil yar oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray cabdinaasir yuusuf jihaad faarax oo kooio toban jir ahaa ina hooyo مريان أحمد أيها اللقاء هلا ميت كاس ويل كاس دالين يرادا أه أو بعمدو وجيغ لوغلي إسلا مركانا مركي باريس تريفرت لو سميه أو باريس لمرسيي أيها اللقاء أغادي إن بانها سياركا على كوفصدي إسلا كان لدلي عيدة كبوليس كا دول جولات بونتلان أو باريس كسميه غارة هان مغارة غالكا غيبتي دا بونتلان أو باريس غوبتي كسميه أيها وحي أسو حرين إذا سريال جاري لا أفرج تمنقف أو لجوتهم يو إن فلكاس قيبتوت كبر كلوجليهين waxaa laga qaaday baarista hiddasidaha ama d n a da ee baaristaas iyo kiiskaas wxii ku soo kordhana ee ummada ayaa lala wadaagi doonaa waxaana ilah kara jeenana iaa gacanta lagu dhigo eedeysanayaahii falkagestay oo alkutimaam waan ognahay maadaama xubintaas falkaas uu dhacay isla markaana uu ahaa shaqsi ka tirsan ciidamada qalabka sida ee hase yeeshee aysan ahayn wax looga bartay in shaqsi kasan ciidamada qalabka sidaahi uu bumbo loogu talagalo inuu ku difaaco furmaha dagaalka la tago uu hooyo soomaaliyeed u adeegsado aysan ahayn wax ciidamada looga bartay ayay arintaasi baaristeedaa socota e sababta ay ku dhacday iyo wax ku dhacana marka ay soo caddaato ayaan dadka la wadaagi doonaa haddii ilah yiahdo